بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا وعنا وناسا صاحبي الميل الباد دكتان كسود وادا وركي ودن بيه سومالي داي عالمكا قد بدات ودان دونتان وحاكم دن غندونا محكمة سري وقو آنكا غار تكيس كي لوه سي سيد علي تركيا وصوماليا جين دونا مركب دقال او إلالي نيو قوبها وكسامي نيو شدالكا مسؤول تركي شاه ومقدشة لغو محكمة داي نيو لحدان يراه لغو دحدلي مساجد كويا لامغالا دا وردير ادولا ديغانكا سومالي دا قدو بدا سيوكو وكال وفافاسان اياد خدا من دونتان وراركينا حصي اشي صاحبي المغالكا نوشير غريسي وغارو صاحب بادن محكمة دا سريد دالكا يامان تفاليقي قدن بيكيا لتاكيسكي نكي قباي حاسكي سيد علي معالين داود وحايكا غارتي قوان رسمي اكاس او اي هوري دي لغوصو حكومين محكمة دا درجة دو كوات اي تن رعفانكا قبالكا بنادر فاليقي مانتا او صوحري gudoomiyaha maxkamadda sare baasha axmed yuusuf ayaa goobta waxa uu ka sheegay in sayid cali lagu helay dambigii lagu eedeeyay isla markaana uu si kasa u dilay marxuumad luul abd aziz maxamed sidoo kale waxa uu intaasii ku daray in maxkamaddu ay diiday raacfaanka ay ka soo qaateen qareenada eedeysanaha xukunkii dilka toogashada ahaa ee maxkamadda raacfaanka gobolka banaadir ay horey ugu soo xukuntay talaabadan ayaa ka dhigan inuu soo xirmay albaabkii ugu dambeeyay ee Sayid Cali manajeri doonto Raafaan kale oo uu ka qaadan doono xukunka dilka ah ee lagu riday. Dhinaca kale waxaa soo dhaweeyay go'aankan ehelada marxumada oo ugu horeeyo aabaheed Cabdi Casiis oo muddo dheer sugayay cadaalad ay hesho gabadhiisa. Waan ku faraxsanahay xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda, waan aysinahay boqolkiiba boqol insha Allah, wax walbana ilaah agtiisa ayay jiraan, ayuu yiri mid ka mid ah helada. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyay, waxaan doonayaa cadaalad un bayahayd ugu dambeynna oo aan ka helnay dowladda wayna ku maasan tahay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wararkii maxkamadaha ayaan ku guda jirnaay mas'uul turkish ah oo muqdisho lagu maxkamadeynayo. Xafiiska xeerleeliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu horgeeyay madaxii shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Vavori oo u dhashay dalka Turkiga. Ninkaas ayaa ku eedaysan inuu ku xadgudbay xeerka shaqada, dhaqanka suuban, iyo sidoo kale ku takriif al-awoodeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu kula kacay. Xafiiska xeerleeliyaha guud ee qaranka waxa uu soo xiray maxkamadda gobolka Banaadirna uu horgeeyay eedeysanaha Master Tuglar oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Vavori ahna muwaadin u dhashay dalka Turkiga ayaa lagu yiray qoraal uu soo saaray xafiiska xeer ilaalinta oo sii faahfaahiyay arrintan ama kiiskan loo heesto ninkan u dhashay dalka Turkiga. Eedeysanaha ayaa loo heestaa fal dambiyeedyo kala duwan oo aan shaxuma ah, handadaad, xadgudub, iyo sidoo kale takriif awoodeed oo uu ku sameeyey muwaadiniin Soomaali ah oo ka shaqeynaya shirkadda Vavori oo si ka baxsan xeerka shaqada iyo dhaqanka suuban uu kula kacay. Maxkamadda ayaa markii ay ku qancday cadeymaha hordhaca ah ee uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka u gudbisay eedeysanaha xabsi ku hayn ku meel gaar ah, ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu bilaabi doonaa dhammaystirka maxkamadeynta eedeysanahan sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Soomaaliya waa dhif in la maxkamadeeyo ajaanibka ku xadgudbaysa muwaadiniinta sababtuna jaleeca dowladda iyo sidoo kale aqoon darrada ama tabar la'aanta ka jirta meelo badan oo ka mid ah garsoorka Soomaaliya. Shirkaddan uu ka tirsan yahay ninkan ayaa gacanta ku haysa maamulka dekedda Muqdisho. Hadda ka horna waxaa mar loo soo xiray nin Turkiya oo ka tirsanaa shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaas oo lagu eedeeyay dambiyo kala duwan. Dhinaca kale, wararkii Turkiga haddii aynu eegno, Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu geyn doonaa markab dagaal oo ilaalinaya goobaha uu ka sahminayo shidaalka. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu maraakiib dagaal u daabulo biyaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan markab cilmi baaris ah oo dhanka tamarta ah, sida Middle East CI ay sheegeen laba il wareedyo oo arrintan la socday isla markaana wareysi siiyey wargeyskaas ka soo baxa Bariga Dhexe. Sida ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya horraantii sanadkan Ankara, waxaa loo ogol yahay in ay ilaaliso biyaha Soomaaliya, qataraha dibadda, iyo sidoo kale in ay siiso xuquuq ay ku sahminayso iyo qodista ilaha tamarta ee aagga dhaqaalaha gaarka ee Soomaaliya. Wasiirka tamarta ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay warbaahinta Turkiga in shidaalka Turkiga uu ruqsad u hayso saddex goobood oo ku yaalla badda Soomaaliya, goob kastana ay tahay 5,000 oo kilomitir oo square.
Bayraktar waxa uu inta ku daray urur rais uu sameyn doono daraasad semiga oo la sheegay inay qayb ka noqon doono qudista shidaalka sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada badda ee dalka Turkiga ay ilaalin doonaan markabka ila wareedyada arintan la socda ayaa sidoo kale waxay xaqiijeen in Ankara ay qorsheynayso in ay geyso laba markab iyo sidoo kale markab gargaar oo dheeraad ah si loo sugo aaga tan waa markii ugu horeysay oo markab cilmi baaris ah oo Turki uu leeyahay uu ka howlgalo badda Soomaaliya ayay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga markabkan waa in laga ilaaliyo burcad badeedda iyo sidoo kale khataraha kale ee suuragal ay tahay in lagu qaado si walba noqotay arintan ayaa waxa ay noqonaysaa in Turkiga uu xoog saarayo shidaal qudista Soomaaliya dhinaca kale hadii aynu eegno lix dhalinyaro ah oo lagu dhexdilay masjid ku yaala magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida wararka ka imaanaya magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahayd lagu dhexdilay masjid ku yaala magaalada Wardheer lix dhalinyaro ah oo xirka ahayd masaajidkaasi sida wararka nagu soo gaaray ay sheegayaan dhalinyaradan ayaa lagu dhexdilay masaajidka ay wax ka baranayeen iyadoo dilkaasina ay geysteen rag ubaysan oo heybtooda aan la garaneyn rasaas ayaana loo adeegsaday dilka dhalinyaradan dhalinyaradan lagu dhexdilay masaajidka ayaa shan ka mid a waxay ahaayeen hal qoys halka wiilka lixaadna uu ahaa qoys kale sida ay sheegeen dad xog ogaal ah oo ku sugan gudaha magaalada Wardheer inkastoo aan weli si rasmi ah loo hayn sababaha keena in dhalinyaradan loo laayo haddana wararka aynu ka helayno magaalada Wardheer ayaa sheegaya in dhalinyaradan lagu dilay gudaha masaajid ku yaala magaalada Wardheer loo dilay aana qabiil oo waayahan dabba ka taagneed magaalada Wardheer magacyada shanta ka mid ah dhalinyaradan xalay lagu dhex dilay masaajidka gudihiisa ayaa lagu sheegay Bishaar Bacuul iyo sidoo kale Cumar aw Axmed Mahad Maxamed Cabdulaahi Waanis iyo Mahdi Sheekh Aadan Cabdiweli iyo Maxamed Dheere magaalada Wardheer iyo guud ahaan gobolka Doolo oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka jiray xaalad adag oo la xiriirta colaadda ka dhex jirta beelo walaalo ah oo wada dega gobolkaasi xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa in badan isku dayday in ay xal rasmi ah ay ka gaadho colaaddan oo ay hakiso dhiigga daadanaya balse ilaa haatan kumaysan guuleysan wiilina dhiiggii waa uu daadanayaa iyadoo ay ugu dambeyntii ay dhacdadan ka dhacday magaaladaasi ay noqotay mid si weyn loo hadalhayo magaalada Wardheer ayaa saaki xaaladeedu ay kacsan tahay hay'adaha amaanka ee magaalada ayaana soo buuxdhaafiyay goobta uu dilka ka dhacay welina ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhinaca maamulka magaalada Wardheer oo ku saabsan dilka loo geystay dhalinyaradan xirta hay'ad ee ku sugnayd masaajidka gudihiisa wararkii aad kala socoteen RN Somali TV saaxiibyal wanaagsan tan iyo kulanka dambe nabadgelyo